odayaal waa yeella nooma soo shaqo tegi doonaan waxaa noo soo shaqo tegi doono jenerathinkan meesha taagan wiilashaan iyo gabdhahaan iyo inta la da'daa lamidkaa la aqoontaa xataa yaa noo soo shaqo tegi doono si fursado loogu abuuro dadka soomaaliyeed guud ahaan shaqo loogu abuuro dakhli loogu abuuro wafdiga dalka soomaaliya ku matalaya kal fadhiga boqol iyo koowaad ee shirka shaqada adduunka ee ka socda magaalada jeneeva ee dalka switzerland ayaa soo hooyay guul muhiim ah kadib markii ay ku guuleysteen in soomaaliya ay saxiixdo barnaamijka shaqo hufan kaasi oo looga daln leeyahay in lagu abuuro shaqooyin badan oo wanaagsan korna loogu qaadayo iskaashiga lagu doonayo in shaqo abuur dalka gudihiisa lagu sameeyo iyada oo lagu tayeenayo xirfadaha shaqaalaha soomaaliyeed horumarinta caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha barnaamijkan shaqo huufan ayaa daba socda wada xaajoodyo u dhexeeyay dowladda federaalk soomaaliya oo ay matalaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xiriirka ururada shaqaalaha soomaaliyeed oo ka wakiil ah shaqaalaweynaha soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed oo matalaysa loo shaqeeyaasha soomaaliyeed waxaana diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa shaqola-aanta baahsan ee ka jirta soomaaliya isla markaasina dalka loo gaarsiin lahaa sidii loo abuuri lahaa shaqooyin taya leh oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee shaqada barnaamijkan waxa uu dhabbaha u xaarayaa in la gaaro kobac dhaqaale oo loo dhan yahay iyada oo la abuurayo shaqooyin hufan isla markaasina la xoojinayo hay-adaha suuqa shaqada la wanaajinayo xaaladaha shaqo ee shaqaalaha soomaaliyeed isla markaasina kor-owqaadis loogu samaynayo ilaalinta bulshada barnaamijkan oo ah kii ugu horeeyey ee ebad waddanku yeesho ayaa diradda lagu saarayaa horumarinta shaqada wada hadallada bulshada hirgelinta heshiisyada caalamiga ah ee shaqada xoojinta ilaalinta bulshada iyo shaqada kuwaasi oo ah tirarka muhiimka ah ee horumarinta shaqo hufan lagu gaari karo cadaalad bulsho oo ay ku noolaadaan dadka soomaaliyeed wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk soomaaliya xildhibaan biixi imaan cige oo dowladda federaalka soomaaliya u saxiixay barnaamijkan shaqo hufan ee dalka ayaa yiri hirgelinta barnaamijkan waxa uu si weyn u saameyn doonaa maridhalinta hadafka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ah in shaqooyin waxtar leh loo abuuro dhallinyarada soomaaliyeed waxaana horseedayaa in laga maridhaliyo qorshaha horumarinta qaranka barnaamijyada iyo mashaariicda kale ee laga fulinayo soomaaliya waxa uu carabka ku adkeeyey in barnaamijkan cusub ee shaqo hufan uu gaarsiin doono wada shaqaynta ilo iyo soomaaliya heer sare sain hia samuel oo ah kaaliyaha agaasimaha guud ee ilo isla markaasina ah agaasimaha gobolka ee ilo ee afrika ayaa ilo u saxiixday barnaamijkan shaqo hufan halka cumar faaruuq cusmaan oo ah xogeeyaha guud ee xiriirka ururweynaha shaqaalaha soomaaliyeed uo u saxiixay barnaamijkan shaqaalaweynaha soomaaliyeed iyadoo cabdi abshir dhoorre oo ah agaasimaha maamulka ee rugta ganacsiga soomaaliyeed uu u saxiixay loo shaqeeyaha wasiir biixi ayaa waxa uu caddeeyey isaga oo ka duulaya siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ah in shaqa abuur ballaaran la sameeyo ayuu sheegay in xukuumadda dan qaran ay doonayso shaqooyin fara badan in loo abuuro dadka soomaaliyeed ee diyaarka u ah in ay shaqeeyaan iyadoo shaqooyinka jira ee aanan daboolanin baahiyaha nololmaameedka kor loo qaadi doono ilo ayaa dal waliba oo xubin ka ah waxa ay u aqoonsan tahay saddex qaybood oo kale ah dowladda shaqaalaha iyo looshaqeeyaha ilo waxa ay si rasmi ah u aqoonsan tahay in shaqaalaweynaha soomaaliyeed uu matelo xiriirka ururada shaqaalaha soomaaliyeed ee festo halka rugta ganacsigii warshadaha soomaaliyeed loo aqoonsan yahay in ay matasho looshaqeeyeyaasha soomaaliyeed barnaamijkan ayaa sidoo kale muhiim u ah hiigsiga labada kun iyo soddonka ee qaramada midoobay u dejisay in dunida la gaarsiiyo horumar waara iyo hadafyada la xiriirha si loo helo dariiq horumarineed oo loo wada dhan yahay oo ay helaan dadka soomaaliyeed